haweenay muslimada macallimad midigta ku haysta kitaabka quraanka kariimka oo ay ardayda baraysay ayaa loo xiray faafinta diinta islaamka waa la ciqaabay la cadaadiyay oo la cunsuriyeeyay dawladda shiinaha ayaa ku xukuntay xabsi muddo dheer ah oo muslimiintu ay si weyn uga soo horjeesteen goor habeena oo cibaadada alle u soo kacday ciidamo u soo daatay gurigeedii ku yiilay magaalada manaas ayaa afduubtay ciqaab iyo cadaab adduunyo ayaa markaa u bilowday baadi goob sannado qaatay qoyskeedu meelay jaan iyo cirib dhigtay ma sheegaan balse sheekadeeda ayaa lagu baraarugay kolkii warbaahinta shiinuhu ay ku warantay in maxkamadda gobolka jinjiyaan ay ku xukuntay 14 sano oo xariga kadib markii lagu eedeeyey inay kalaamka ilaahay xifdisiinaysay 7 dhallinyaro ah eedda xeer ilaalintu waxay fajac iyo amakaa ku noqotay muslimiinta oo idil markii garyaqaanadu ay ku doodeen in haweenaydani ay halis ku tahay ammaanka dalweynaha shiinaha iyagoo cuskaday inay si qarsoodi ah ku soo muslimisay qur-aankana ku baraysay dad horay u haystay diinta buddhistaha xeer ilaalinta ayaa muddo 3 toddobaad ku doodaysay in haweenaydan garka loo geliyo xabsi 7 sannadood ah waxay ku andacoodeen inay haweenaydani u qalanto in qoraxda laga qariyo inta ka dhiman cimrigeeda si loo ilaaliyo caqiidada muwaadiniinta jayna ee haysta diimaha tuusamka buddhismka katoliga iyo brotinismka haasiye axmed waa muslimad shiinaysa oo ku adag diinta barakaysan ee islaamka hamigeedu waa in caqiidada islaamku ay noqoto diinta koowaad ee dalweynaha indha yarta si loo gaaro heer 85% dadka adduunku ay muslimiin u noqdaan xog loo soo dusiyey sirdoonka shiinaha ee MSS-ta loo yaqaan ayaa lagu shirqoolay haweenaydan waxayna ku eedaysan tahay riyada iyo hadafka ay ka leedahay inay guuleystaan muslimiinta wiigarku haasiye axmed oo ah 17 jir waxay ku dhalatay deegaanka manaas ee ismaamulka jinjiyaan waxaa lagu raad joogay tan iyo markii saraakiisha shiinuhu ay aqalkeeda habeen madow ka afduubteen bishii may sanadkii 2017-kii ciidamo shiinaysa oo ka tirsan saldhigga 3-aad ee gobolka jinjiyaan ayaa digniin hore la'aanteed u daatay guriga macallimada dugsi quraanka balse maxkamadda horteeda ayay saraakiisha booliisku ku doodeen inay ka dhiga adeegtay amarkoodii ahaa soo lebiso boorsooyinkaaga soo xirxiro daawadana horey u soo qaado BBC-da ayaa tibisay in haweenaydan lagu xukumay 14 sano oo xariga markii lagu helay eedihii loo soo jeediyey hoggaanka jamhuuriyadda jeena ayaa aaminsan in muslimiinta wiigarku ay wadaan fikir xaq jir ah oo halis ku ah ammaanka qaranka masaajidda ayay u aqoonsan yihiin gabaad laga abaabulo nidaam gooni u goosada oo ka madax banaan xukunkooda dadka ka faallooda siyaasadda gobolka jinjiyaan waxay sheegeen in dawladdu ilaa 16,000 oo masjid ay ka dumisay gobolkaasi tiradaasi waa hal meel oo ka mid ah marka 3 meelood loo qaybiyo masaajidda ku yaala jinjiyaan shiinuhu wuxuu u muuqdaa dal ka been sheegaya ficilada uu faraha kula jiro fagaarayaasha siyaasadda ayay indha yartu kaga doodaan inaysan beegsan muslimiinta oo ay diinta islaamka aad u ixtiraamaan si la mida diimaha kale ee dadkoodu ay haystaan muslimiinta ku nool gobolka jinjiyaan ee wiigarka loo yaqaan ayaa dawladda shiinaha kala kulma xasuuq aan loo meeldayn iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadamaha 700 oo imaam masjid ayaa cadceedda laga qariyay waxa lagu hayaa xabsiyo cadaab adduun ku tilmaaman dawladda shiinaha ayaa xabsiyadaas ugu yartaa guryaha dhaqan celinta iyo maskax dhaqida waana kuwo u gaara muslimiinta wiigarka